wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubaland Cabdirashiid Janan hadda waxa uu ka garab safan yahay mucaaradka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib dhowr bil oo la soo warinayay in uu garab iyo gaashaan u ahaa maxaa keenay waqtigan inuu baneeyay garabka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo heshiisyadii lala galay ee looga baxay maxaa ay sababeen kursigan xildhibaanimo ee hadda uu damaacinayo culays intee la'eg ayuu ku wajihi doonaa madaxweynaha maamulka Jubaland oo saaxiib dhow la ahaa waxa uu ka furtay bilooyin ka hor isaga oo ku xirtay agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasi caqabad ayay ku noqon doontaa maadaama Axmed Madobe uu loolan adag gelin doono kursigan uu damaacinayo waxa kale oo barnaamijkeedu kugu soo gudbi doonaa senator Muuse Suudiye lahow in uu ku deeqay hub iyo ciidan madhabba waxaan halkan idinkugu baahi doonaa shir jiraa'id oo uu shalay qabtay isaga oo ku dhawaaqay in uu yahay musharax xil dhibaan qaybo badan ayaan ka soo qaadan doonaa uu ku tilmaamayo waxyaabaha uu ku eedeynayo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sida hadda loo kala furfurayo nidaamkii dawliga ahaa ee Soomaaliyeed eeda arrinkaasi dusha ayuu ka saaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Cabdirashiid Janan wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee maamulka Jubaland oo si aad ah u diidanaa siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa horaantii sanadkan waxaa lagu guuleystay in uu waawaan la furo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo agaasimaha hay'adda wasiirada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa gobolka Gada gaaray iyaga oo waawaantaasi qayb ka ahaa ciidamadii uu hoggaaminayay oo gaaraya ilaa iyo 1000 askari ayaa intooda badan waxaa lagu biiriyay ciidamada kala duwan ee dowladda heshiisada lala galay waxaa qayb ka ahaa in Cabdirashiid Janan uu ciidamada ku wareejiyo dowladda isaga oo ballanqaadyo xoogan loo sameeyay dhammaan ballanqaadyadii ay dowladdu u sameysay Cabdirashiid Janan ayaa looga baxay sida uu warbaahinta u sheegay waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho la keenay isla markaana lagu xiray guri ay ku ilaalinayeen ciidamada hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA arrintaasi waxay u muuqatay mid afduub ah waxaana hore loo soo warinayay in Janan uu ku maqan yahay dalalka Ethiopia iyo Turkiga balse taasi waxay noqdeen kuwa aan jirin kolkii laga galay heshiiska waxaa soo baxayay xog sheegayay in dowladdu aysan marnaba aamini doonin Cabdirashiid maadaama uu yahay shakhsi si aad ah isku bedbedela taasi ayaana dhacday hadda waxa uu soo xuub siibanayaa mucaaradka waxa uu ku biiray mucaaradka Muqdisho ku sugan ee diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee in muddo ah albaabada u garaacaya iyagoo ku eedeynaya in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu diiday doorashada waddanka in loo dariro taas mid lamida ayuu hadda Cabdirashiid Janan la soo shirtagayaa isaga oo sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu diiday in waddanka doorasho ay ka dhacdo sida awgeena uu ku talinayo in dalka doorasho degdeg ah la geliyo oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rabitaankiisa aan loo cagdhigin ama aan loo hakin dalka xasuulinadiisa ka qayb qaadan karto in laga la shaqeeyo aysan dhicin in qof ku fikiro in wax khalqalgalka dalka geliyo doorashadii dib u dhigo janis dad raadinaya janis loogu sameeyo dib u dhac keeno qofna inuu isku fikirin anigana shakhsiyan marna kuma fikiray arintaas waxa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan maxaa qaldan marka Cabdirashiid say wax yihiin oo su'aalaadkaas dadku haddana ay qabaan aniga xamar siyaasiyiintii deegaamada ku sii lahayd oo deganaad ka mid ma ahaan jirin markaa imaaday inta badan xarun dowladeed baan degi jiray muddo dhowr bilood ah hadda joogay mar safar baan ka aaday oo Turkiga baan ku maqnaayay Ethiopia marna oo dalka Turkiga Ethiopia aan u aaday ee labaas dal baan u maray safar iyo dana gaar aniga ii ahaa marna Muqdisho aan joogay waxaan ka dhex deganaa xarun dowladeed guriga ku hareereysan oo xarun dowladeed ah baan qayb badan ka mid ah ka deganaa oo tusaale ahaan markii aan warka aan waafiyay xarunta nabadgelyada guriga ku dhigan baan deganaa laakiin si barayfado shakhsi aan u deganaa waxaan raadinayaa meel halkaas ka access fiican inaan dego macnihii xaafad baan kasoo guuray xaafad baan degay ma ahan hebel baan la diray ma inaan Cabdicaziz kasoo guuro oo aan madiina dego ama waaberi dego ama bulxumeed dego ma ahan in qofku uu mucaarad ku yahay taas horta fahma waxyaalaha khaladaadka waxyaalaha keena isdawareegana arintaas inta badan waxaa laga yaabaa inay su'aalaadkaas la isweydiinayo
waxa kale oo gaar qofku u yahay bilaadanka ah ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuu qabo iyo shakhsiyadiisa iyo qofku la saaxiibayo iyo qofku la soconayo iyo qofku uu wax ku darsanayo iyo dalka xisbiyo waa xisbigu aadayo qofka asiga ka go'da gaar ahaantiisa taasna waxaan rabaa in asliyan qaabkaas loo fahmo waxaa kale oo dabcan baraha bulshada laga yaabaa inay ku qornaayeen ama arkayseen ciidamo shalay ciidamadii aa wada arkayseen oo arii la socday cabdirashiis janan oo ciidanka jubbaland kuna soo biirinay dowladda ciidankaas waa ciidan qaran dowladda soomaaliyeed baa iska leh ciidan cabdirashiid maaha hadallo marka badan oo cabdirashiid hadduu fikirkiisa noqdo ciidankii noocan waaye laleeyahay oo aad u fara badan oo baraha bulshada ku qoran baan dareemaya erigaas waxaan u isticmaalaya wixii xaquuqaho ay leeyihiin hadday sheegtaan oo ka maqan ama askari dalacada la dalacsiiyey ah oo dalacadiisii dhaqan geli weyday ama mushaaraad ay lahaayeen oo ay waayeen aanay dowladdii ku leeyihiin cabashadoodana askarta soomaaliyeed bay oola mid yihiin waxaa sidoo kale janan uu carabka ku adkaynayaa in markaasi ay muhiim tahay in laga wada hadlo arrin waliba oo ummadda sameydan u ah islamarkaana meel layska dhigo arrimaha siyaasiga ah ee shakhsiyaadka qaar ay danaynayaan haddaba waxau sidoo kale janan carabka ku adkaynayaa sida uu markaasi ay la tahay in wax loo wajaho laakiin ma aha macnuhu askarigii waa cabdirashiid kala socday ama askari jubbaland ahaa oo hadda askari qaran ah oo dhinac u taagan oo cabasho qabo dagaal buu abaabulahayaa iyo colaad buu dalka gelinayaa taas ma ahan cabdirashiidna shalay go-aankii iyo nabaddii iyo warkii aan qaatay iyo fikrigii aan qabaan shalay qabaa haddana qabaa dalkana shalay markaan u turahayo dalkaan u turaya aan lahaa oo shacabkii reegado oo colaadda iyo abaarta iyo cudurku iskugu darmaday maanta dalka soomaaliya oo dhan baa sariir lagu wadaa oo naxashaaran asagaa u baahan marka in la badbaadiyo soomaaliya oo dhan baa u baahan in loo naxasho le haddaan shacab ku degmooyin gaar oo ku nool aan ka hadlahay shacabka soomaaliyeed baa maanta taaska ahmiyad badan aada iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaan dareemayaa in badanoo ka mid ah hadalaadka aan leeyahay inaad jeceshiin inaan kusii socdo warar badan ilaahdo sii falanqeeyo maxaa adinka iyo dowladda hebelow kankan ah dowladda soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idinkugu celiyo dowladdu qof ma aha dowladda soomaaliyeed waa shacabkii iyo dalkii iyo siyaasiyiin markaas dalka hogaaminayso hadda waxaa shaqada wado oo hawsha dalka wado oo doorasho la rabo dalka inuu gaarsiiyo oo qof kastoo isdiidanaa qofka dad laba qofoo isdiidaneed isku keenay oo dalka inuu doorasho geeyo aan rabno waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta walaalkay maxamed xuseen rooble maalin wanaag ma ogiyo xumaan nama dhexmarin insha allahuna nama dhexmari doonto shalay rag aan dagaalsanayna waa heshiinay wax hadda colaad oo anigu jirto oo dagaalana ma laha laakiin shakhsiyadiida xamar waxaan horey u sheegay inaan siyaasadda soomaaliya nin meel ooga socdo oo meel u guurahayo oo dal kale u socdo aanan ahayn warkaas waxaan u malaynayaa in badanoo ka mid ah erayadaas inaad midiyaha ka dhegaysateen oo baraha bulshada a kala socoteen inaan siyaasiyiin soomaaliyeed oo kale aragti duwan midba maalin la fadhiisto midba maalin la sheekaysto midba maalin la casheeyo midba maalin la dego wax barbareem ah oo ay ku tahay dalka ma ah aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waa idinkaga mahad celinayaa inaad ajiibteen casuumaaddii aan idin casuunay waa u mahad celinayaa raggii dhammaan howlwadeennada ahaa waxaan insha allahu tacaala rajaynayaa dalkayaga dhib badan baan soo marnay waxaa halkan fadhiyo oo indhihigu qaban karaan dad badan oo ku dhashay dowlad la-aan dalkan kuna qaangaaray kadibna laga yaba inay xilal ku qabteen ama maanta ku talinayo halkaanay u badan yihiin dalka soomaaliya o dhan bay u badan yihiin waxaan u baahannahay dowladnimadanada aan haysano in lasii adkeeyo wanaaggeeda laga shaqeeyo qofkii leexiyo oo isku dayo inuu nidaam qaldan ama geesta kale haddii aynu egnana madhabba in mucaaradka uu hadda ku biiray xoga soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in mucaaradku ay siiyeen hub iyo gaadiid iyaga oo markaasi waxa uu tagay guryaha qaar ka mid a xubnaha mucaaradka garaan senator muuse suud yalaxow iyo siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame halkaasi oo kulamo gaargaar ah uu ku la yeeshay xubnahaasi
madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe ayuu la geli doonaa loolan adag maadaama uu kal hore garabkiisa ka baxay maadaama uu xildhibaan rabo arrimaha oo markaas ku soo duubto maxay kula tahay adiga Cabdishaan Janan ma noqon doona xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya sidoo kale arintan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laf dhabarka ma jibin doonta halkan waa barta aan ku leenahay YouTube ee nuxurka wararka nabadgelyo hadii aad nagu cusubtaan nagu soo biro ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag.